maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la kala tashan shirka madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo sheegay in lagu qabanayo magaalada garoowe xarunta maamulka Puntland qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale ku sheegtay inay door bidayso in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaasina laga la qayb galiyo dhammaan saamilada siyaasadda Soomaaliya maadaama uu dhammaaday madaxweynaha hay'adda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo dowladda Puntland waxay soo dhaweeyeen shirka lagu baaqay 15 bisha February inkastoo aan laga la tashan in garoowe lagu qabto maadaama uu dhammaaday madaxweynaha hay'adda dastuuriga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ku talinaynaa in shirka lagu qabto caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho ayna ka soo qayb galaan saamilada siyaasadda iyo beesha caalamka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada garoowe ee maamulka Puntland warka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxa uu noqday mid laba finaal ah oo markii horeba la rumaysnaa in sababta shirkaasi uu garoowe ay tahay in ka fogaayo beesha caalamka oo qorsheynaysa shir ay goobjo ka tahay in lagu qabto magaalada Muqdisho dhinaca kale ee la wadaa ka tirsan madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha farmaajo ay wada hadleen isaga iyo madaxweynaha Dani ay ka warheleen in shirku ku dhawaaqay inuu ka dhacayo garoowe taasina ay faan ku noqotay taasoo keentay in ay isku diidan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo soo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya sababta madaxweynaha farmaajo ayaa hor doona in shirkani uu ka dhaco magaalada Muqdisho waxaana suurtagal ah inuu noqdo shir balaaran oo laga qayb galiyo dhinacyada siyaasadda oo markii horeba aan ka qayb ahayn amsan Muuse Cabdi Xamsun Darha telefishinka madaxa banaanista